وهي بسم الله الرحمن الرحيم محمد علي سيد دونا ورقة وحاوي كل دين أن فاتح دو برنما مليون فاتح أنا وده هنو قف كستنا حق في السوق قبل شهر رمضان ك أنت إن هذا ماشي أكون جفتنا لما أنتين أنا سعفينه قف كستنا قف كعاو قلبي هو هيسو سكعفي بشهر رمضان كان عن نبض إيه برواقه إيه استعيل إيه عباده عن كل ما يسنه بشهر رمضان كان عن دول قادنا وبشي غيرك وبشي جنب دافك وبشي عافماتك وبشي ساقطة انت والله هلا ليلة القدر خير من أبشر شهر ومنطقة ناوي وحاوي عاو عن يسعفينو ما مضى عن عفينو سي أنا قلنا نوعي بسي ولا راه داردنو حان ليه هاي مركو هوري إنا نقول بضنا هنا الجيديان ربي مركو ما مريوني قلبي جدا ونكسن تجيستي وحان قو عصرد إنا نقول عرف باش داردو gabadhaas waa gabadh diini intaan garana garta intaan wanaajina wanaajiya inta ka dhiman gabadhaas waan dhayne inta ka dhiman soo dhaya maxamed cali waxa leh maxamed cali oo berito dowlahay ilaahdo mataqaanaa wasaaradda warfaafinta kasoo qaad casrimaad dhimaa milyuun hawsheedii adigan kadahadho ka wada hadlayna luuqan aan ka wada hadlaynaa ma ku imaanayaaba arrinkeed naga dhamme فاتحة قدمنا والله لقد أردنا فاتحة وأخير بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد إياك نستعين آمين اللهم صل على سيدنا محمد هل من صوت قرأ سل إسكر قارتي قبل وجود بيسي هاد بقرأ سل إسكر قارتي أردنا سل إسكر قارتي صوت قرأ محمد عليكم سدو بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم لما أنت سود هذا ضدك شرفت له هل كان يحط إلهي وحب لي يحي ما الله يشكر ما الله يشكر الناس لا يشكر الله حديث وي رسولك عليه الصلاة والسلام كسب ناضي قفك عن ضدك وحوت تري عن أمه العلي إلهي وحب أمه العلي أرد تاسي ضدك عن الله يحي لما أنت ضدك شرفت له قيم كره قبل داسي مروضة أه وهويضة أه dhibaatada ku dhacday caawiyey qolkoodana ugu timid oo aan qabiil ahaan u caawin ee soomaalinimo caawiyey horta waa mahadsantiin anigu hadii jeer waxaa laygu haystaa maamo milyuun iyo dadka kale daarooda halkan daawanaya 3,300 waxay tahay daaroodkii koox shuraaka ah oo maafiya ah oo aan qofka nugul u naxayn oo ayagu keligood wax isku rabo oo magac isku rabo oo mansab isku raba ayaa daaroodkii halkaa kala geeyay waxaa lagu nacaa runta inaan ka sheekeeyo runta inaan sheego nilaa war waxaasi waa qaldan yihiin maadaama aan ni weynahay waayo aragnaha qaladaadka jirana aan arkay caawa dad baa qolal soo furtay oo caytamayo oo qaylinay soomaaliduna waxay tiraa waa baryo sacba laguma dado haddii aad qabiiliga aada sheeganayseen iyo landheernimada aada sheeganayseen ay jirto caawa halkaa fadhi waa gabar waa gabadhii boqolka laga bixin jiray waa gabadhii raggu isku dili jiray caawa waxay timid intaad xurmeyn weydeen ixtiraami weydeen aflagaado dhibaato wax walba oo xun u geysateen ganacsigeedii baabi'iseen nolosheedii baabi'iseen intaa ay ooyeysay ayay caawa waxay u timid qabiil kaleoo soomaali ah kuwii waa soo dhoweeyey oo sharfay ilaahay baan ku dhaarnaya ma qarin karo haddii aad laandheera tahay oo gob tahay caawa halkaasi gabadhaadi ma taalleen haddii aad karaamo leedahay wax caawa halkaa dhaca ma dhaceen uu kululaaday suga balan soo laabtay waa isoo celinaa kulle أنا ما أسمع أنا علي ساق بصدى سوري ما بدعي وكل هذا وكل هذا سوري وسبورة ده يسفع وقراعين مكتب بروبلم كجرو مركا أو ظاهر تكبح أصحابي سبورة قراع بليس بل سبورة قراع بل خير الله يسيح ظاهر ومشيذي ظاهر وكواهو كميات كبحر المحل على هذا كمان هذا
هو تاريخ إنه حتى دم فوق قول كذا إنه دم ها قول دايرتو كبح حيوي ظاهر صغو صغو ضايل ظهر بحم ولا ماله قال هاي هذه ما أنت قبيلة أجره يا كرامة يا فان ما أنت مليان قبضاس مروضة شرفك يا كرامة له هو يضع إذن كباشا شن يتون سلام ويسين halka ku cadaatay 15 sano waxa daawin weydeen dad jifteen iyo dad magac go'teen ba caaw in dad kale oo Soomaali ay daaweeyeen halkaan ay caaw maamulin ku tiri farxad ooyday oo ay tiri wixii tolkay iga daaweyn waayeen ayaa caaw dad kale oo Soomaali ah in Soomaali ay iga daaweeyeen halka ku cadaatay caaw in qabyaaladda iyo waxa meesha la taagan tihiin ay tahay wax been ah oo dadka nugulka aan lagu dulmanayn. Waxa meesha ka caddaatay in qabiilka iyo waxa aan la taagan tihiin ay yihiin wax kuwa gooni ah ku shaqaysato oo dadka kale ee nugulka ah hadday dumar ahaan lahaayeen iyo hadday dad kale oo masaakiin ahaan lahaayeen ay ma aragta aad ku dulmanaysaan. Habeen dhowit halka waxaa soo fuulay wiil dhibaataysan oo wiilku xanuunsan yahay oo u dhashay beesha ma jirteen ammaan leh. Maanla cid caawisa waa la waayay. Aniga daahir bunno yimid waa caawin. Hadhow waad ugu caayaysaan ma awoodi kartaan war dadka gudihiina waxa ka dhex jiro inaad dhamaysaan waxaan leeyahay daaradu miidan xallin weyn maama maryo qabla la xow miidan xallin weyn maama maryo hartiyo miidan xallin weyn ma jeertano miidan xallin weyn halkaasi dad baa 12 milyan lagu dhuftaa inta gabadhiina u yartaan miidan oran weyn maama kaale maxaad naga tabanaysaa noo imow hoostana miidan gashay caaw gabadhiinnii si soomaalinimo ah ayaa hoosta loo gashtay ilintii ku taalana laga tiray annaguna qolal baan soo furan doonaa insha allahu hawshana way socon doontaa maa maliyon aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa caaw haddaad noo faraxsan tahay oo ay soomaali ku karaamaysay ay kuwii kula dhashay iyo kuwaad eedada u ahayd iyo kuwii ehelkaaga ahay waxta ay ilinta kaa tiri waayeen oo caaw ay inuu soomaali iyo daahir cali sow iyo yuubos iyo cali xuseen kaa tireen haddii waa arrin taariikhda cadaaradna buugga u galayso aad iyo aad baad u mahadsan tihiin aad baan u qiraysanahay aad baan u qiraysanahay aga bax aad baan u mahadsan tahay Cali aad iyo aad ha een kuwin MMS hay shaakir ma ku socone shaakir Cali ku socay okay li horta aad iyo aad horta ma milyoon hambali aan leenahay maamada maamada Soomaaliyeed waaye gabar walbana macnaha xayto gabar Soomaaliyeed waaye aniga horta mar dhowr marna hore waan u dhahay gabdhuhu qabiil ma lahan xuduudna ma lahan raggu wax faaltama oo waxba isdhahaa waxna way kala gaaraan laakiin dumarka waxa waa lama taabtaan waa mar walba macnaha waa reerabel iyo waa reerabel ma lahan markii taa laga gudbo horta waxaa mahadnoo ah oo sharaf noo ah caawa maamadii oo faraxsan inay nala jirto hortaas aad aan ugu faraxsanahay dhammaantayn ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxa waa farxad ay u tahay marka kaleytood ma milyoon marka uu soo jeesto ma milyoon kuwa maanta ku sharfay iyo kuwa ka maqan horta dhammaanta waa dad macnaha kuwa dhashay iyo kuwa kula dhashay iyo macnaha kuwa ku dhalay kula mid yihiin ila horta taas aaminto oo wax walbo idoo caawa Ramadaana xayatood ii sheeg farxad aad dareemayso inaad horta wax walba ood qabto ood halkaasaa uga tagto adigoon daaroodayn oon hawiyeynin oon macnaha isaaqaynin oo soomaalinimo iyo macnaha qalbi fayaaw inaad horta hortayna kala tagtaan jecelnahay ani macnaha xayatood wixii macnaha siyaasada ama wixii dad ka dhexeeyo shaqo kuma lihi laakiin waxaan aaminsanahay inaad maamadii dhasho kale aad la mid tahay dibki hooyaday gaara oo mid la mid ah xayatoodo dibki gaara inuu adiga aduun ku gaaro ay ii siman yihiin waxba ayna ii kala duuneyn Soomaalina ma rabo inaan macnaha ku kala saaro haddaa macnaha maanta qofkii daahir iyo yuubos iyo maxamed cali khayr allah siiyo halkan aad wada imaadeen caawana macnaha aad noo sheegtay inaad maaragtay hurdo farxad leh aad u dayso cid kastood wax u qabto ilaahay dartiis ilaahay wax walba ka awood badan inaad isaga cafiso waxna aanan falaaqayn wada faraxno wada qosolno
horta intaas adigana ka codsanahay soomaalida kalena waxaan leeyahay war soomaaliyey xeetood aan wax hala isdhaho hawiyad daarood waxay isdhaho erer soomaaliyeed daarood waxay isdhaho way isdhigi karaan laakiin gabdhaha macnaha dushooda yaana ku xifaaltamin yaana ku sheekaysanin weynaha waa farxad iyo qosol iyo kaftan waa kula joogi karnaa laakiin colaadan anagu qabno yaan dumarka laga dhaadhicinin yaan fikirka qurxoon laga bedelin gabadha hawiyena daarooday u dhaxee gabadha daaroodna hawiye u dhaxee ama isaaqay u dhaxee afar qofood macnaha hawiyaha iyo afar qofoodoo daarooda wax kala gaarin soomaali ma bedelaan fikirkeenna iyo maskaxdeenna inta midayno wanaagga ilaahay hana tuso dagaalada soomaali jira ilaahay ha ka qabto macnaha ana intaasa hadalkayga kusoo xiraa maban waana mahadsantiinno maama adigana caafimaad taa maxaan ku baray ilaahay kaaga baraya ramadaan aamiin walaal waa yeelaya maama waa yeelaya insha allah waan yeelaya insha allah kusaa shaakiray salaam ya marka hore queen mms anigu waxaan aaminsanahay inay ka baxday darajadii qabiilka oy tahay qof public figure oo soomaaliya dhan u dhexeeya qof halkay Oprah Winfrey ugu jirto maraykanka qof inaga inoogu jira inay tahay so adduunku qofka maama milyuun oo kale ah ama queen kurdahab oo kale ah dunida waa qof milyaneera la qiimeeyo la dhegaysto waxay leedahay talenti aanay soomaalida kale lahayn iyada u gaara inaynu ku qiimeyna wey talentiga haddii aad qabiil sheegataan iyo haddii aad community leaders sheegataan haddaad dhakhaatiir sheegataan group kastoo aad sheegataan waxay idinka istaahishaa inaad queen mms waxay idinka mudan tahay aad siisaan waa maaweeliso aqoon yahaanad soomaalida kale waxaanay lahayn oo talenti iyada ilaahay siiyey inoo soo gudbisa qof soomaaliya maamuliya maanta soomaali dhexdeeda ka caansan ma jiro meel kastood istaagto anuu ku riixi maayo qabiil iyo dee waa reer hebel waxaan aaminsanahay inay dhaaftay darajada qofka la odhan lahaa waa reer hebel qof soomaaliya oo dhan u dhexeeya wey ciddaa doonto ahow ama qabiil sheego ama community leader sheego ama sheego dhakhtar ama faylasuuf ama macalimiin ama ciddaa doonto sheego waxay idinka istaahishaa inaad maama milyuun maalin boqol oo ay u yeedho anigoon qabiil ka hadlin gaara queen mms guuleysa baan ku leeyahay qof codkarabaa tahay codkarnimadeed halkaa kusoo gaadho dad guni in badan soo rifeen ciday doonaan ahaada communityga meel kasta kaga jira geesiyada codkeeda halkaa ku timid cidina aanay hor istaagi karin xaqiijisay waxay rabtay inay dadkeeda u sheegto dad badan wax bartay iskuullada wax lagu barto iskuullada wax lagu barto qaar bay ka qiimo badan tahay maamulin dadka waxay u sheegto exactly cilmiyo badan oo idaan iskuullada ku dhigan ayaa halkan idinku dhigta qof walba qiimaha uu leeyahay inaad ogaataan baa qurux badan soomaaliya waxaan ku leeyahay maa kuwin ama masguuleyso halkaasaan hadal kusoo gabagabeyna ayuubo sawaar ku salaamaya waana khudbadii ugu dambeysa qolkaaga aan ka jeediya hadda ay tuurtidna waa arkaya laakiin haddaad xoriyadii siisidna waa hadlaya wixii dhaqan xumaa malaga ogaal malaga yeelayo ani maamadaasa la hadlaya iyo marxuunka maxamed cali dadka kale dhan u jawaabi maayo haddaa qolkaaga adiga tuurtidna waa habeen maamulyuun baa mas-uulka maamulyuun maxamed cali fiiri ani cidna niyo ma durayo laakiin waa hadlaya niyo waa hadlaya xoriyad baan leeyahay inagu waxaynu u baahannahay horta hore anigu ma rabo in wax dambe la ii sameeyo qofka bini aadamka waa win win wey anigu waa wingareeye anigu waa wingareeye anigu waa bukay maadaama aan bukayna waa caafimaada maqlaysaa yu boos aniga waa bukay qofku markuu bukana daawo badan baa lagu dayaa marka daawada u shaqaysa la helana wuu buskooda hadii ilaahay ku daaweynayo anigu waa buskooday xanuunkii ihayeyna
dad badan hadday ogyihiin ina inta kaliya ku buskoonayo mar horey daaweyn lahaayeen. Laakiin ilaahay hadduusan kula maagin inuu aad daawo aad adigu ama gaday ama samaysay lagu buskoodo ma lagu buskoonayo. Aniga daawada ida Soomaaliya laga helay, daahir cali soo baa laga helay, yu boos baan ugu imid Soomaali jecel oo walaalo ah oo irir Soomaali la dhahay i daaweysay. Aniga uma baahni in dib dambe la iigu dhigo meel la igu bahalkeeyo. Hadday cidi isoo dhaweysanayso iyo hadday cidi meel i geynayso iyo hadday cidi ila hadlayso iyo hadday cidi amraysana irir Soomaali unbay amri kara. Soomaali oo dhanna walaalkay hadalku wiilkan dhalay hadalku iyiri oo lahayd Soomaali oo dhan cafi, Soomaali oo dhan waa cafi. Galabta cajalad aan duubay oo aan soo gelinna way ku jirtaa. Soomaali oo dhanna waa cafiye. Anigana waxaan idinka baryay oo waa idin baryaa icafiye. Anigana caawana waa tana cafiskii oo saxa halkaanu ka dhaca mataqaana oo aan soo fadhiyo. Marka qof kastana waa cafiye oo Soomaali ah kulligiina, because libinta aad soo jiideen Soomaali oo dhan baad usoo jiideen. Maasha allah, maasha allah. Altamadan siina marka, kadibna Safiya, kadibna Maxalla ay sheegay Diana, kadibna Esterlin. Altamad halta hal iyo labo. Waa mahadsantaa walaalkay yu boos, waa idin salaamayaa. Horta dhammaan Soomaali weyn, khaasatan mamalyuun maamo, horta waa ka xunaha wixii kusoo gaaray. Horta dhibkana kaliga ma tihid, laakiin adigu waa hadashay runta la sheegaa fiican. Dhibaatada dumarkeena badanna way wada haysataa, laakiin qofka ugu horeeya tahay waana dareemi karnaa wixii aan naga sugaysay maadan helin. Waana ognahay inta badan dumarka maadan sugan ragaa ku dhibaateeyey, waxaa ka sugaysana rag bay ahaayeen. Maanta alxamdulilah boogtaadii haddii la taabtay dhibkeedii meeshuu ahaa, insha allah waxaan rajaynayaa caafimaadkeedii inaan annaga naqano oo aan suulin doono dhibaato walba oo kusoo gaartay. Haddii aan awoodi weyno xitaa at least wax badan inaan bedelno, waxaan rajaynaynaa maamo qalbigaaga si walbu ku degi karo horta inaan ka talino diyaarana kuna. Waana ku jecelnahay haddaan nahay Soomaali, khaasatan dumar Soomaali annagoon kala bixin qabiil ma galno, because annaga qabiil ma nihin. Qabiil walbaan aadnaa, qabiilka aadna unbaan lagula tuuraa, kuwaasaa mas-uul naga naqdo. Laakiin runta haddii ay timaado maama, annaga waxaan nahay dumar. Waxaan rajaynayaa dumar badan horta intaas inay fahmaan, aan annaga isa soo dhaweysano, isis garab istaagno, qofkeenii dhibaataysnaay aan annaga u istaagno si rag iyo u istaagaan. Laakiin dumarkeenii hadday annaga xanuunkii aanan isfahansiin oo maanta aanan isgarab ismaan, dee ragna waxba nooma qabanayo. Waata maamo 7 sano oynaysay, runta la sheegaa fiican. Maanta alxamdulillah maanta rag badan baa gartay. Waxaan rajaynaa dumar badanna inay arintan ka dhiidhiyaan, ee dhibkaanaytu uusan soo laaban mar dambo. Hooyo, marka waan ku salaamayaa, waxaan ku rajaynayaa cafi cafis iyo masaabax dhammaan. Horta adigana waan ku jecelnahay, qalbigaa nooga taalaa. Dhib walbo kusoo mara, xanuun walbana waan dareenaa si walbo ay tahay. Haddii aad xanaaqdana wixii adiga maanta kuu xanaaqo ayagaaba qof dhibaataysan eh amba dareemin xanuunka. Laakiin qofka markuu qayliyo uu dad aflagaadeeyo amba maanta dhan uu qofku soo laalaabto intuu la heshiiyo, waa inaad dareentiin qofka inuu haysto. Laakiin qofka deep down meel baa danaqsan oo u baahan in la daaweeyo. Soo marka meeshiyo la daaweyn, ha isku dayina qofka inaad korkiisii wax la marmariyo, ma soconaysa, because kor iyo hoos meesha xanuun baa ka jiro. Marka insha allah ma ku dheeraan gabdhaha walaalahay kalaan siinaya, waana idin wada jecelahay dhammaan. Ramadaan mubaarak. Aad aad umahadsantahay bay, maasha allah. Waxaan siinaa Safiicu kaasha iskale marka. Aad aad umahadsantahay maamo, thank you. Safiicu, horta Ramadaan mubaarak all muslim. Codkaaga waa nuu gaabayan, waxay rabtaa noo dhar. Ha, hadda ma lay maqlaa? Si fiican lagu maqlaa. Ha, horta waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak saw dhintihiin islaamka meesha joogo dhan Soomaalida u badan. Bishii barakeysnayd qeyrkeeda noogu horeeyo ina maamulyuun bogsatay. Xanuun hadday dareemeysa iyo hadday dhibaato Soomaali ka dareemeysaba caawo, intaan waa wax yar. Lamana ogeyn intaan yar inay maamada ku raali garoobeyso wax ka weynaa la sugeynay. Marka maasha allah inay si yar oo gaaban iyadana ay wax weyn u noqotay waa nagu mahadcelinaynaa. Iimaankeeda wax naga tustay. Marka guuleysaan ku leeyahay magaca wadatidna waa maamo, maamona is not easy. Qof walba maamaa dhashay magacaas keliya kaa turjumaya haddii la sharfahayo.
waxaan ku leeyahay hore u soco guuleyso magac sharaf lana waa wadataa ilaali ilaahayna qeyr badan oo intaa ka badanna ha kula kulmiyo insha allah intaasaan leeyahay anigu kulliyba magaceeda keliya ka turjumaya qof waliba wuxuu yahay bishaana ilaahay isku kaay dembi dhaafo qof walba islaana waxaan ka codsanayaa inuu iska kay cafiyo gabdhaha meelaha ka kafta ma ahay waxiga dareemi jiray aniguna soomaaliya waaina wada cafiyey inta sawirada xigu soo qorqortay maasha allah baan leeyahay intaasan kelmadaha fiicfiican iskuma fiicnin marka thank you edo intaasaad nalahalays wadan cafiyana adiguna cafisiyo masaamix cafisna waan kaa codsanayaa in badan inaan meelaha kaasoo tuuriyey si shaqsiyan aan kaaga codsanaya cafiskaasna maasha allah macaanta waa ku cafiyey adduun iyo aakharaba waa ku cafiyey aad baana umahadsan tahay anigana halay wadiyo aad baana umahadsan tahay intaa yar maamuliin waa ku salaamay ani hortii cafi oo ogtaha dhowr maraas ku ruuqaasan ana waa ku cafiyey yaani ilka dheera kula hadlayso way dareemaysaa maleyna maamuliin walaalay macaan macaan walaalay waa ku garanayaa dad isyaqaanaynu nahay maasha allah baraha bulshada ku wada jira ku soco walaalay kamera wixii kusoo maray maamo waa dareemayaa caawo dhan intu waa kugula jiray waa ku dareemaynaa waxaad aada tabanaysid haddii maanta oo alxamdulilah haddaa qanacday maamo waxa waaye kolley anigii cafi anigana waa ku cafiyey dhammaan ummadda soomaaliyeedna maanta waa ramadaan ramadaan kariim aan leeyahay waxaan ka codsanaa inay cafiyaan inti afkayga gaaray ana ummadda waaba cafiyaa waani markaa seexanahay dadka dhan waa iska cafiyaa marka farxadu inkastoon jeclalaha caawa inay malyuun rooble iyo maamalyuun ay iscafiyaan ayadaa kala horumari doonta yuboso hal xabaan ku oranayaa wiilka wata jini mudug walaala wiilkaas ii soo qabo waa wiilna adeerkeeya marka markasta qolkaaga ma soo qabatid ma garanayo sababta ka dambe jini mudug maa ldhahaa jini mudug haa waa wiil kaftamo oo arra ma arka maqorana umalayna jini mudugwaa ku salaamin adeer jinadeshi wiilkaasna insha allah soo qaba dufihay waxaan siinaa marka abayaan siinayna marka waa soo qabta frend saabaamaliyuunay aiaaa waxaan rajaynaa inaa maaragta bogsato maama maaragtay farxada ku rajaynaya ummadda soomaaliyeed dhammaantood inaad iska cafisid wixii dhintay iyo waxa noolba isha maaragta hadii ilaah yiraahdo adduunka waa laga tegaa farxada ku rajaynaa waxaana rajaynaa muqdisho adoo maaragtay faraxsan inaan ku daawado oo magaalada muqdisho xudunteeda ku dugnad aad tagtid welcome to muqdisho insha allah stern ayaan siinaa marka stern assalaamu calaykum dhammaantiin waan isalaamay horta male maqlaa waa si fiicana lagu maqlaa ba ituur ituur geema ciyaari lahay hay dhammaantiin waan isalaamaya ramadaan mubaarak inta meesha ku jirto dhan maamuliyuun waa ku salaamayaa caawa waa faraxsanahay haddaa faraxsan tahay maamo aad baan kuu jeclahay weligeena anigu hadal khalada kuma dhihin dad waxa meesha ku jirina weligee qalad ma dhihin laakiin maamo waa faraxsanahay aad iyo aad iyo aad maanta haddaad tiri waa caafimaad qabaa caafimaadkaaga caafimaadkayga waaye maamuliyuun mar walba garabkaaga ahaa waana ku garab taagnaa aad baana kugu faraxsanahay maamo farxadaada waa farxadayda maasha allah war afarta boqolba ma u buuxisay maamada arfaas ka dhigteen maasha leyla aad amaasan tahay jini jini mudug hay bal hal iyo labo aadaan ku maqlahaa habeer maliyuun waa salaamayaa habeer bay ugu aadan tahay dhammaan soomaali maxamedna waa salaamayaa ramadaan kariim horta ni dunida waxaa jirta iscarta ugu muhiimsan ma garata inaad maasha allah waxa waayo soomaali meelay kari jirta ma ahan in la iscafiyo maamadana la cafiyo wixii dhacana waa dhaceen maamadana habeerartii bay ugu aadan tahay ma garata maasha allah marka ilmada riyaalow soomaaliya wixii kafkana waa gooni khaalid waxaan marmuudka galbina wixii kaftana waa gooni laakiin wixii dumar iyo maatay in laga wada laandheeraya muhiim ah marka inaad ero macaanow ramadaan kariima soomaali leeyahay hal iscafiyo dhammaan hal iscafiyo maasha allah maasha allah
سلام يا يوبوس ملا هذا بس أنت أيه لا مال أيه قالت إتارك سيرين وحرر ضدك أنا أشجع ضدكو محل إيش يقرت ما مدى إن ما أركنا إيش يقع عن أنا عن عوا عن كفر حنا معناها ضم إسنا هين وح إيده ضلبت ما إسنا هين ما مدى وما مدى إني ماشي أنا مر البيقوي ما دان كو كفتنا وكو شيء كسنا لكن ما دام يرى باركنا إيش يقع لك كفتنا وحست عن باركنا إسوي ديني أنا جا أقرن إن سوري ما مدى هنا ما له بين ما مليون لعايو الأفلاجات دي رجوا وين ما لو سفر إستان لا يران تيد لسوري بعثيني عندنا أي صديق محله شغال مر حتى ما منقرر على النقو حتى قف لحد ما جفته رجوا وين بقى تم يلا أفر إستا يوتيوب يميل وبي فيسبوك تو ما دنا أفر لا تسع أفلاجات ديان ما مض وما مض إني قف كنا هدي ما له بالله أفلاجات دي العايو ولا دباتيو معنا إشي تذكر وابس دلابة ونرشد إصدافيان واي تذكر نكون عبيه واي تذكر نسوي أي ماركون ماركون نكتف كوجين لكن هذا على جاب دور قلب فرن ولا جاب من هو وين بحد الشيء ويل هوية قل كيس بيتك تماي ما أنا ما مضى هوية يكلم منه ما مضى صاحب الطي أدب أرجع على رنت ما مليون عنك وما ما الرول مضل آه وما مين كلا إنه كده استدان أي تاعي صبت وما ما أفتهنا هذا الشو وحي فكت ماركنا إيشك جرك هذا الشو واي وماركنا إيشك حقيقة هذا الشو لكن dad badan oo waxa jiraan gabdho badan oo dumar badan iyo wiilal badan oo fikta ma jiraan oo dhibaateysan ba jiraan oo aan ka hadlin oo qarsado oo dhibaatada haysto mar walba oo la qarsado gurigooda oo in la dhex jifo dadku hadla bay ahayd maamada marka hadii aan maanta maamada waxba ma aanan seen ba wax maxaa la siiyay maxaa 300 iyo markana ii sheegay 300 is nothing lacag uma baahno laakiin maamada waxay u baahan tahay inaan markana dhahno oo aan soo dhaweysano oo aan dhahno maamo waa ku jecelnahay maamadeena baa tahay cayil aan ka dareyno qolalkeena markay imaado qolal qof xura waa qolkay rabtay tagi karto xuduud celisa ma jirto maamuliyoon cid ay ka amar qaadanaysana ma jirto cid loog aabiyelayna ma jirto laakiin aflagaad dad halaga daay maamada waa maamadeena anaga dhamaa wada jecel لكن ويلال يرروا ما أركن يجيب لي يرروا قالوا كل حرام إن يد قال هبل متين كرتيد يقول هبل وأن نعبي يقف يد عدي هالشيء سلاح يتجسى ما أنت أنا قاعد نرير كأكيد أنا أنت جفا سنتي وحاس مين مدد وحوي أنا يد محا أسكون هنا أنا يد محا نقدر حي أنا قم يجي نبض قشة مين مد تسوى وين إيدي شكت وعيت رأور أنا قا وأسكر دافع قبيالد يو قرن وأسكر دافع تري ما مسوا ماريات ما هاي يقول ريسبكت جراي وأفرت بقلب ببيحية أنا على شهادة كتال عاو لأن لا أسكر دقة أفرت بقلب ببيحية مركا قالت ما سينه قالت هاي ما أنا هالمرة نقد دقة مقصود نقد هالمرة هاي مقصود قصلا أبا هاي يبص أكس ماشي وقصلا قصلا ما يقول كي قادر كيس ما شاء الله أبتدي والسلام يا ظاهر على سو وما هتسيه ما دابو ما ماذا سفع وشرفي أنا جا هبر قدر بقى رأبتي بس يبقى سعد ما شاء الله ما شاء الله قب قب دشوي سعد سعيد يو هبر قدر ودني هوي ودن هذا وما هتسنتين ما دابا ما ماذا سوريسين وشرفتين ودويسين وإني كهم بليين يا تا وأنا إنه وده سلام يا دمانتين ما شاء الله هذا ما سنتا بقى هاي وحسينا يا إيشي جي خالد عدك هذا نوع قابع. هذا مين مغشى أنا ذر. هذا هذا كمقلين ها. ها أنا ذر يو بوسو كسلامي المعركة لين هبر قدر على الحاج السلام باهي. الما ذر يالو إن ما تقنا ما مدن ما انتي معركة إن قل معركة هوية معركة الرسم على بيت مادي. نور ريالة تيجي مشت على وحواي ما ماذا دب بيشة قتاي أنا دم دمان تنا سومالي بان هاي سومال نما نيوين قبي على دا يوحى يقرن كا يمتقان وال سكح فالتميا لكن نور ريالة تيجي دي لشيء قاي ما أنت جو نما ده هلك كده علي قف أنا هوي أنا أهد والله وبالله أطلع يا مثلا يا كرا ما من مليون سيد الشرف له سيد مدحوينه متقان بالوسو دوينا مقدشو أنا نقول هاي هذا عد إيربوت ما تقانا سي شرف له معركة قروح بضن إيه وناك سنبا اللو سو دوينا يا تاس قصفوا قصفوا قوبني مدى سوالو بانيا قوبني مدى قف عناق الفيري ونمي يرتب يدي شاقنا والله وبالله ويوه وحا ميا قانان واسعانينا واسدقالمينا وحا عناق دا قبيالة دا يقرون كاي هادا با نوغور يساب هادا با برانيا نابا ما با نقانين با حدا نساس اتا حتى كفتن اي قصر البين نغتا وحا اللاب كوكا عايل نغا ما أهن ما مدى وحا واي
وحي أبهند كونسلين أبهند 6 years old والله وكان حاد ياد الحجر با مارت اللي فرحمي إلا إيس دي جر آد ياد وحي أبهند فيرشا ماشا كونسلين بأبهند اختر بأبهند ثربست بأبهند مرك قف ثربست كونسل أبها إن لبها آموس أفك قبصو هالشيء قفك مك أهض له أول دقيستو أول ما تقارن ما حلو صلاحه أول بوق ديو أو ما عرفت إلا لحن صدو أو سوري لده أول لا أوي أنت سنبرت أنت سندارون وفهم وعين ولي بدت كأكد على تي ما عرفت ملا تي إلا بيرن ما دشكتو إيه كذي قصو وفهم وعين انت انا ما انت واحد فهمت وقتيسي فهمتيسي انت والله وبالله وطالله ثربستي اوبانت وحي اوبانت كونسلين اوبانت انت انا وحي فهم واي في وحا انشيغا صوماليه والله وبالله